munaasabadan ay soo abaabuleen bahda British Somali Graduation ayaa alaabaa waxaa lagu casuumaa oo ka soo qayb gala mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan kuwaasoo isku jira madaxda shirkadda Hormuud iyo waliba mas'uuliyiin kala socday xisbiyada waddankan UK ee ka mid tahay mid ka mid ah wasiirada waddankan Ingiriiska wasiirka tirsan dawladda Ingiriiska ayaa xafladda abaalmarin ku gudoosiisay Cabdalla Axmed Nuur oo ah hoggaamiyaha sanadkan hoggaaminayay wafdiga shirkadda Hormuud ee sanadkan barnaamijka sponsor gareysay ama maalgelisay sidoo kale wasiiradda oo marka hore u mahadcelisay shirkadda Hormuud ayaa waxa sheegtay in UK Soomaaliya xiriir wanaagsan ka dhexeeyo sidoo kalena Soomaaliya ay ka caawin doonto waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin sida amniga horumarka iyo in la helo nidaam bangi caalami ah UK and Somalia are working very closely together and Somalia is making good progress when it comes to political reform educational reform when it comes to the work that you are doing on the security side ujeedku munaasabada loo qabtay ayaa ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda wax ku baratay waddankan Ingiriiska gaar ahaan kuwoodii sanadkan nasiibka u helay inay ka qalinjibiyaan qaar ka mid ah jaamacadaha waddankan Ingiriiska objectifkeeda ugu waaweyn oo shirkadda Hormuud loo aasaasay waxay ahayd inay isku xirto dalkii iyo Soomaalida banaanka u soo baxay arrintaas waxay weligeed u ahayd laf dhabar arrimaha ay shirkadda qabato anagoo arrintaas ka duuleyno waxaa ku dadaalnay in dhalinyarada wadamada qurbaha joogo inaa ku xirno waddankeenna annagoo barnaamijyadan oo Somali British Graduates iyo barnaamijyo la mid ah u qabanayno si dhalinyaradii dalkii aysan u hilmaamin dalkana ay ku soo laabtaan dalkana wax ay uga qabtaan marka waxaan idin leeyahay wada shaqayn wacan sidoo kale waxaa idin ku soo dhaweyneynaa anybody oo dalka imaanayo in waddankii ay wax ka qabtaan insha allah qorshihiina muxuu yahay sanadahaas oo qorshaha iyagu wuxuu yahay bar waliba in horta sii joogteena dhiirigelinta waxbarashada aqoonta taas oo kalifaysa in dalku wuxuu ku dhismi karaa dadkuna ku hagaagi karaa in aqoonta la xoojiyo marka arrintaasi waa arrin aan mabda ahaan shirkad ahaan dhiirigelinayno gudaha dalkana ka wadno oo aan mataqaana mashaariic badan oo dhinaca waxbarashada ah hadday tahay jabin program for scholar aan mataqaana sponsor garayno iyo hadday tahay arday fara badan oo aan sin scholarships iyo kuwo mataqaana baahiyaha gaarka qaba oon caawino iyo kuwan dibadda oon dhiirigelino waa barnaamij aan islaanahay wuxuu ku tarayaa guud ahaan dibudhiska dalka Soomaaliya waxaa ku qalinjabiyay politics and international relations jaamacadda LSE oo London ku yaalo waxaa rabaa inaa mahadsaned uu daho Hormuud iyo Councillor Qasim Cali iyo aabahe iyo hooyahe I'd like to thank the sponsors Hormuud Telecom and Hormuud University it is the third year in the borough And it's great that events like this get hosted in the borough. We have a variety of things happening and it's and items hosted. So keep coming back. Isku dabaridka iyo munaasabadan iyo qabanqaabadeeda ayaa waxaan gacan ka geystay Councillor Qasim Cali oo noqday hoggaamiyaha xisbiga Labour-ka ee degmada Kensington ee Chelsea oo marka hore u mahadceliyay shirkadda Hormuud kaalinta wanaagsan ee ka qaadatay hirgelinta munaasabadan. Hormuud waxay ka gaartay Hormuud Telecom iyo Hormuud University aad iyo aad iyo guul weyn maanta waxay marayaan meel dawladda Ingiriiska madaxdeedii wasiiradii ugu sarsareeyay ay u mahadceliyaan horumarka Hormuud ay gaartay ayna kula soo dhaweeyaan dalkan Britain ee waliba waxaan ka hadalnay oo hadda dawladda Ingiriiska wasiiradka ay ka hadleen aad maqleysay in laga shaqeeyo sida xataa horumarinta Soomaaliya loogala shaqeyn lahaa Hormuud iyo sida ummadda Soomaaliyeed dhan horumarkooda iyo dawladda Ingiriiska loogu wada shaqeyn lahaa sida ha noqoto bangiyada caalamka inay la mid noqdaan bangiyada Soomaaliya joog ku caalamka xariir la yeeshaan mar dhan waxaan rajaynaynaa insha Allah taala bangi Soomaaliyeed in UK laga furo oo sida aad wasiirka ka maqashay aan kala shaqeynaynaa hadda hadii aadna عبد الرشيد محمد نور عبد الرشيد يونيفرسال تي في لندن